وفتي وهو قامنا يوافيين كوميشن كدورشو ينكا قرن كسومالي لان سعيد علي موسى واي وهلين ايان حبنو كم اذا قد اذا كوميشن كقرن كسومالي لان ايان ما انتا سو قاري مقالة عير قابي حرون تقوبل كسناك افايين كيو وفتي جيسان وحق قلبيت كمقالة عير قابو كسو دوويي قدوميا كوميشن كقوبل كسناك يو قدوميا كوميشن كاي دقمد عير قابو يصيدو كالقار كم اذا شغالا كوميشن كقرن كسومالي لان قوبل كسناك ugu horeeyna gudoomiyaha komishanka qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaag Ahmed Cali Biixi oo waftiga halkaasii ku soo dhaweeyay ayaa goobtaasi ka hadlay waxa la soo gaaray gudiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo waati lagu yimid gobolka Sanaag waxa ay dirdir gelinayaan waa hawlihii diiwaangelinta aad baan ugu faraxsanahay inay noo yimaadeen ee Sanaagna aan ku rajaynaynaa inay si fiican ula soo dhaweeyaan afayeenka komishanka qaranka Soomaaliland Saciid Cali Muuse oo halkaasii warbaahinta kula hadlay ayaa sharaxay ujeedada safarka ay ku yimaadeen magaalada Ceer Gaabo waxaan nahay saddex komishanar iyo hawlwadeenadii komishanka qaarkood ku jiraan qolada shaqaalaha ama HR-ka iyo operation-ka hawsha aanu ugu soconno gobolka uu nimi waxa weeye sidii aanu u diyaarin lahayn diiwaan gelinta oo gobolkan ka bilaabo doonta hadii ay baydmo bisha July awalkeeda waxaanu si sameynaynaa imika waxa weeye waa gobol dig waxaanu diyaarinaynaa habkii ay shaqadu hadhowto u hirgeli lahayd waxa laala wixii looga baxnaa oo dhan ayaanu imika diyaarinaynaa gobolka Sanaag sida ogtiin waa gobolka ugu baaxadda weyn gobolada lix degmo ka kooban yahay hawshiisa ma yara waxaanu doonaynaa markaasi in ay noqoto hawshaasi mid si wanaagsan inuu ku fusha waana tan aanu hadda socdaalka iyagu aasaaska u ah waanu doonaynaa wax kasta gogol xaalkeedii iyo wixii looga baahnaa inaanu iminka aanu sii diyaarino ujeedada safarka iyaga ee gobolka Sanaag waanu muddo joogi doono shaqaala badan iyo tababarayaalna iyaguna ay naga dambeeyaan oo iman doonaan sidaa weeye waxaanu rajaynaynaa madaxda gobolka iyo odayaasha iyo komishanka gobolka iyo kuwa degmooyinkaba waan la kulmaynaa hawsa la sheegay gobolka waa safeega ama indhentii ugu horreysay iyo diyaarintii aad baan ugu faraxsanahay runtii soo dhaweyntan qiimaha leh ay sameeyeen gobolku waxaanu joogi doonaa muddo fiican oo badan aad baynu kala dhargi doonaa waxa laalay wixii muhiim ah inay diiwaangelinno bira goob laga qabtana diyaarinteedii imikun baa insha Allah binaa kareem la qaban doonaa intaasii kadibna waxa waftidan ka socday komishanka qaranka Soomaaliland loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceer Gaabo halkaasii oo ay maalmo ku sugnaan doonaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsa